الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا داوديال مقبايه ستار تي في يبرامج كدور كاقونتا يا قويه هنكا ويدين كيمانيا مقالد هرقيسا هذا كلا صغطان كلا داوتان مقبايه ستار تي في برامج كمان تقيبتان وفردينو وحاينو ينو مرتئة ووقتي سقيمها بدنا نقوم هذا علينا nagu sooray oo waqtigiisa noo soo huray gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland wildan yara oo daayir aan si fiican soo baran doono u sheekisan doono aqoonta iyo qiimaheedana aan ka wada sheekisan doono ku soo dhow Sharma Arke Ahmed Muhammad Geelle gudoomiye doorka aqoonta iyo aqoonyahanka iyo guud ahaan muqbahii ha Star TV Arrahim alxamdulillah wa salaatu wa salaam ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Allah sinka khadra adiga iyo guud ahaan baahda Star TV aan ku faraxsanahay oo aan ku soo dhaweynayaa ee xafiiskiina hay'adda shaqaalaha dawladda wanaagsan tahay walaal maasantahay adiga mudan gudoomiye markii aan ku mahadcelinaynaa aynu iska bilaabano barnaamijkeeni gudoomiye in waxaynu daqiiqadaha soo socda ka sheekaysan doonaa aqoonta iyo maaragtii qiimaheeda iyo nolosha sidii ula falgali karto blintaynan u dhaca barnaamijka qay weydiinta ugu muhiimsan u dhicin oo aynaan gelin bal aynu in yar si guud uga hadalno kulli dhalinyarada inta daadaada ah reer Soomaaliland iyo dabcan guud ahaan Soomaaliba way aqoon fiican bay ku leeyihiin oo aqoontaada iyo darajadaadu ay ku gaarsiisay taa shaqsiyan oo kugu hambalyeynaynaa in TV ahaan oo kugu hambalyeynaynaa bal marka hore aynu ku bilowno xog kooban oo ku aadan Sharma Arke Geelle Bismillaahir Rahmaanir Rahiim walaal wad mahadsan tahay marka la way soo dhaweynaya Sharma Arke Geelle waa wiil dhalinyara reer Soomaaliland ilaa 1995 soo bilaabay waxbarashada in waqtiga ay ilaa inuu ku soo dhex jiray qaybaha kala duwan ee aqoonta iyo barashadeeda dugsigiisa hoose sare iyo dhexe iyo heer jaamacadeed uu ku soo maray jaamacadda Camuud ee Boorama gobolka Awdan ee muddada dheer ka bacdi waxaan shaqooyin ka bilaabay kala duwan Soomaaliland ee ugu weyn tahay aan ugu jecelahay runtii aan ahaa macallin reer Soomaaliland ee dugsiyada sare ee digi jiray markii dambena madaxtooyada kaalimo kala duwan ka soo qabtay madaxtooyada qaranka Soomaaliland xafiiskii xiriirka dowladda ka soo shaqeeyay ama Soomaaliland communication office markii dambe xogeeyay wasiirka madaxtooyada noqday markii dambe xogeeyay gudaha golaha wasiirada noqday imikana aan dunida hay'adda shaqaalaha uu dhalinyaraa dalkiisa jooga dalkiisa jecel waxna ku bartay kuna barbaaray kuna shaqeeyay una shaqeeyay aad iyo aad in gudoomi aqoonta halkee kala joogtaan maadaama waqtiga dheer aad soo bilowday welina aad ku guda jirto in halkee bay aqoonta iyo Sharma Arke runtii aqoonta lama dhameeyo waase la bilaabaa meel ka bilaaban tahay leedahay meel ku dhamaata male aqoonta Sharma Arke marba meel kusoo joogay laakiin guud ahaan sanadkan aqoonta waxaan ka joogaa meel wanaagsan taageeraha aan u qabo iyo niyadda aan u hayo isagoo shaqsiyan anigu waxbarto inta waxbartay qiimeyntooda iyo u raadinta inay aqoontoodaasi noqoto wax ummaddu ka maraaqaasadaan ta aqoonta anagu waxaan kula joognaa aan ixtiraam badan u hayo aan jecelahay dadka ku dhex jira isla markaana taageero ugu ahay
inay hawshaas ku sii jiraan aanan jidka u xaagin in aqoontoodaas ay madowgaadeen aqoonta. Maasha Allah, waa halkay weydiinteena dambe ku aroori doontaba. Marka aad gudoomiye noloshaada sawir guud, wiil dhalinyaraba ta weli way kuu soo socotaa mustaqbal badan iyo insha Allah cimri badan oo khayr la ilaahay ku siiyo. Saameyn intee le'eg shaqsiyan kugu yeelatay baad soo oran kartaa aqoonta ama inta aad cimriga imika soo qaadatay ee kooban ama ay qofnimadaadu wax ka bedeshay? Runtii walaal maba sawiran karayo aqoon la'aan runtii. Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliland dhismaheedii aasaaskeeda kasuko wuxuu nagu gargaaray inay aqoon dadkeenu helaan. Aqoontu kasuko ina dabka kaga beydha, dabka ku kala beydha oo ku wada nool. Marka maba sawiran karayo Soomaaliland bilaa jaamacadaha iyo Soomaaliland bilaa aqoona maba sawiran karay, anigoo nafteeda maba saadaalin karayo sidaan noqon kari lahaa. Ilaahay bay nagu mahad celinaynaa iyo cid walbo gacanta ku haysa wax dhigashada iyo aqoonta iyo aqoonta inuu korodho. Aad buu farq ugu dhexeeya aqoonta iyo asaaqada oo maaha aqoon inaan u barannaa maan jaamacad uga baxnay inaynu asaaqad ku heli doonno. Wadada ay maraysa asaaqada kuu soo marayso iyo inaad waxbaratay walba ay ku kala duwan, adiga waajib baa lagu saaray, ilaahayna waajibkiisa saaray. Waxaad haddaan shaciyo dadka waxaa laga yaabaa maxaad waxu dhigataa markaa tiraa in qalbigiisa jawaab ku soo dhacdo. Waxay lamid tahay qofaad ku tiraa maxaad u tukantahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofka ku yidhaahdo waxaan u tukadaa jannada dunida, qofna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waxaan u tukadaa naar baan ka cabsanaya. Waa midna cabsanaya ku nool. Marka aqoonta waxaa laga yaabaa qof ardayaa dadka ku tukadaa maxaad ku barataa, waxaa laga yaabaa qalbigiisa inay kusoo degdegto. Dee waxa wax loo bartay in lagu shaqaysto jaamacad, marka laga baxo la shaqaysto mushaar la qaado. Xoolaha baa marka lagu shaqaysto ugu dambeyn caws la siiya. Biryaniga laakiin wuu ka duwan yahay. Wuxuu wuxuu bartaa way ka duwan tahay inuu intuu shaqaysto lacag u helo cunto markaas siiso. Wax badan oo kaloo wax loo bartaa jirto aqoonta iyo ujeedadeedu ay ka mid tahay. Haddii aynu u fahmin inaynu lacag ku helno, anigu wuxuu wuxuu xaafadaha lacagleyda uma baahna inaan qarta. Reer hoog way hore u shaqaysteen. Waxay la macno noqonaysaa maxaan wax u baranayaa haddii lacag dokumenta lagu helayo lacag ma kala dhigtaa. Laakiin ujeedooyin ka badan buu ilaahay ugu talagalay inuu ka baro. Wuxuu ugu dambeeyay qof ujaan yahay. Marka waa fikir aad uga duwan waxaa wax loo bartaa. Dokumenta shaqo la helaa lacag baa la helaa oo wax ka buun ballaaran runtii musan aqoonta u aqaano. Waxaa dadnimadeennu ku xiran tahay inaan wada noolaanay ku xiran tahay. Uguna weynta in ilaahay ku galanno. Ilaahay markaynu ku galanaba aynu kaga cabsano. Qof walba aqoon yar u korodho waa inuu sii ogaadaa inuu jiro cid aqoontan kasii aqoon badan. Anigu aqoonta waxaan u aqaanaa waxa ugu weyn qofka ilaahay qofka ku dhoweeyey ama ku barto ku garto. Sadarteed buu ilaahay leeyahay inamaa yakhsha allaha min cibaadihi culamaa. Ilaahay waxa ugu cabsi badan inta ugu taqaan. Ilaahay ku tusaalay mayna, laakiin tusaale ahaan libaaxa waxa ugu cabsi badan ninka ugu yaqaan. Haddaad libaaxa garanin, libaaxa inaan garanin baa la xkari. Libaaxa inaan garanin baa la xkari. Laakiin maalin walba uu sii ogaato ilkiisu intuu leeyahay iyo xooggiisu intuu leeyahay, maalin walba aqoontiisu kuusii korodho libaaxa, cabsiisa kuusii korodho. Ilaahay nagu ku tusaalaynaya haddana maalin walba aqoon ku karno wax nagu talagalay in ilaahay nagu sii dhawaado. Dadkaad kaga xishood. Nolosha ku fahanto. Marka dambe aad taaqad yeelato oo miisay meesha ka shaqeyn. Waxaan xasuustay ku dambe taad xusto qofku markuu wax barto ama waxooga aqoon yeesho wuxuu dareemaya horta dee halkuu markii hore sii joogay. وانا حقيقه ان لقى معركه اقون سرهي وكل ومحايد اياتي وفوق كل ذي علم علي وحسوغن ويان ان قدوميه واد سيكود بادو دكتاي ان اد باني رنتي وقرح بدن تايد نولوشو اقون لان وسيدا شيكتو صور بمالها ان سامين بدن ويكو يالتا ان بل حتى نسلا تاي ام كاينو ان يركا شيكسني كو علينو فهمكا غوت سيده باد سلاد اي غودو ميوانو تيري كارنايو قف ماركا غور سو كلو هو اسكول كا اادا يو الا جامعاديسا سوور كاسا او سوبا او اه او دامبين انو شقا غالو او ماركت شليمات كاسون او كوسو خاريستو سيده با سلاد هورتا فهمكا وا لو ييرا ان وا لا ييرا بدل كارا هادي ان اساس كا لغا سو بلاابو ورشاد هيو ilmaha sameysan kiisu da'da ugu horeysa ka soo bilaabantaa jaamacadaha markaynu ku jirnaa ama sekondariyada lagu jiro nolol sameysatay oo baadsay dhisaysaa. Laakiin dugsiga hooseeya wixii kasii hooseeya waxaa la yidhaa xilligaa ciyaal waxba looma dhigan han abuur. Han abuur bay ciyaal ku jiraan, han u abuurto iyo higsi cusub waa ay nolosha ku galaan. Markaa hore iyo markaa dhexda hadii ku jira hadii wacyigelin ballaadan loo sameeyo waxbarashada lagu daro inaan qofku xoola ahayno waxaad u shaqaysanaysaa inaad lacag cuntaan la odhan looga warramo qiimaha ilaahay iyo hadduu garto aqoonyaha weyn noqdo wax uu ka tari doono. Isla markaa hankaa ka duwan loo abuuro shaqsiyadiisa ka badan war ummadda ku sugaysa haddaa adigu fursado hesheen aad wax barantay. Soomaalida halkaa
ay ka taagan tahay wad ogtahay waxbarasho la'aan dhowrka qof iskuulka ku jira inay buuxiyaan ma boqolaal iyo boqolaal baan waxbarasho u helin nasiib marka wiilka ama gabadha iskuulka ku jira in la dareensiiyo mas-uuliyaddiisu inay ka badan tahay sidii xaafadiisa ummaddan iyo qarandana uu sugay inuu hagaajiyo fursaddan uu isagu helay ayaa weel iskuulka geynta amiin iskuulkii u dhow yahay tagi karo in la dareensiiyo kumanaanta eediyaha ku noolayna jiraano meelad nabo duruufo adag ku noolayna jiraano waxbarashada baan fursaday marka anigu waxaan isleeyahay waxa ugu weynee waxbarashada iyo aqoonta lagu tayeyn karaay waa dadka han iyo hisiya loo abuuro meelaan warinta ninka badan baa loo abuuro inaad shaksiyaddaadu nasato ama shaksiyaddaadu cunto in ka weyn bay ummaddu kaafinaysaa marka la tusay boqolkiiba konton iyo ka badan soomaalidu haddaanay kaba badnayn inay yihiin dad aan waxna qorin waxna akhriyin aqoontu aanay soo gaadhin iskuulladu aanay u dhowayn fursadaha nololeedad imika inuu isku wada helay ama gabadha isku wada hesho marka in laga duwo fikirkan ah keliyaha waxelta oo la baro horumarka meesha ka kacdo waxay keeni lahaydaan qofku lacag keliya ka fikirin inuu ka fikiriyo wasiirka qorsheynta ee beriyahay wasiirka daakhiliga ee beriyahay iyo maaliyadda beriyahay han umareeda la saaro oo hanka qofeed laga qaado gudami aragtidaada taatay baad isleedahay ma waxay kasoo aasaasmi kartaa guriga ma madarasada la aado ma macalimiinta oo dhalinyarada iyo ardayda la saaxiibtaa ma macalimiinta laftooda oo fikraddan u bisil oo iyaga laftooda hadday usoo xaadiraan inay shaqo wataan de ka yar la shaqo u yimid macalinkana shaqo u yimid markaa arrinkiiba shaqay ku ururaysaa ma fahankaa gurigiina odhan karnaa inan laga soo unko mise in madarasada iyo iskuullada sida caadigaaba dunyada oo dhan wasaaradda waxbarashada waxaa la yidhaha wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada wasaaradda barbaarinta iyo erigaas hadda lama adeegsado tarbiya wa tacliim tarbiya ayaa timaada tacliimka dabeeya qofku waxba ma barta haddaanu barbaarsanayn hadda innagu wasaaradda waxbarashada aan leenay waxaan si baahi weyn u qabnaa wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada waxbarashadu way dambaysaa waxa horeeya in ilmaha la barbaariyo in la diyaariyo in wax loo sheego weelkii wax loogu shubi lahaa orta la culo markaasaa aqligiisa wax loogu shuba hadda diinteenu lafteed u fiirsato sannadood ayuu fariintii ilaahay ku biliyay saddexlaatakaad u fiirsato tobanka sane hore xukumay ma soo dhigi ilahay baa la baray toban sano markii qalbigoogi la saafiyey ilaahay la baray baa la yidhi ilahay wuxuu ku yihi waxaa sameeya qofku wuxuu ka sameynaya marka waaaaaocidda u sheegaysa u dhigi marka haddaynaan maskaxahan weelalkan iyaalkeena iyo dhalinyaradeena iyo dadkeena aynaan xulin aynaan diyaarin oo aynaan ka dhigin deegaan ku haboon inuu waxbarasho qaabili karo wax walbood bartaay waxay noqonaysaa uu dismisad u dhibtay si waxu xali karo tuug marku aqoonta leeya markaan aqoonta leya markuu aqoonta leeya ugibaday waayo sifiicanhaddaana markaa u diyaarsan inuu aqoontaasi maalinta ay soo gashay si wanaagsan u isticmaalo laakiin maskax marada aqoon ku shubtay aqoonta ma miisaami karta marku u isticmaali doono ma wanaag u isticmaali mase baabinta bulshada u isticmaali doona marka weelka inaynu dadkeenii hore markii dhiisha caanaha lagu shubi doono horta muddaa dhiisha laga soo shaqayn jiray waa la cuni jiray waa loo guwanayn jiray adeeddaa loo bidi jiray muddaa laga sii shaqayn jiray waxaa loo diyaarinaya caanaha wanaagsan ee lagu shubi doona inay si wacmayso marka caqliyada ciyaadaan ciyaalkeenu maskaxda aynaan u diyaarin aynaan usii soofayn deegaan nadiif aynaan diyaarin marka aynaan aqoonta barsho iyo cilmi wallaan iyo wax badantay marka ogayaana dalka ay ku noolay dee waxaa lagu tiriyaa xaalad adag inuu qofku isku bixiyo noloshiisa marka waxaa laga yaabaa inuu fursado badan mugaalid ku haysan inuu ilmaha barbaarintiisa nabadalo ilaaliyo waajibkaa waxaynu saarnay barbaarintii baynu u dirno inaga iskuul iyo jaamacad iyo madrasadii la daba socno marka waa waajib weyn ba halkaa fuulaya dadka ubadka lagu aaminayna ay aad ugu fikiraan hadiyad iyo wax qof haysta waxa ugu weyn ubadkiisa ubadkiisa uu kuga aamino kuli soo qorshee siduu u ekaanay waxaa ka dhigay mid geysane mid dalka naceb mid ummadda hilib usoo qaba markuu koray inuu wax u qaban doono hadiyadii ilaahay siibta ugu qaalisanad bay noo soo direen waxaynu u baahanay inaynu iskuullada aad u diyaarinay universitada iyo jaamacada
وسي ونفسن قدامي انت بدن وارد كانوا اريغا ادكسدان بان هذا هذا كو خصوصتو اه دي انو بريسكي سي بنادين يا المها marka wa inaan ina horta tan xiliga saaran yahay in fahanki macallinka hadaan joogin halka erayga aad adeegsatay aadka u qiimaha badan qofki wuxuu haysto waxa ugu qiimo badan waa ubadka Ilaahay sii hadiyadiisa buu ku soo dir ku yiri in wax ii bar in fahanka haddu macallinka kama qan yahay laftiisa de sawir qurux badan kama soo baxay wax qabadka ilmihii ama ubadka aan rajaynaynayna way yar adagtaa in fahanka waxaan rajaynaynaa insha Allah hadalkaaga iyo maaragtay in warbixina kale iyo xog kale iyo garasho kale oo iyaga macallimiinta qofnimadooda boo laamaysa adigu macallin baad soo ahaan jirtay sidaadna xustay in taa lagu baraarugo aad bay qurux badan tahay waana aray miisaan culus ah qofkan yare lagu soo diray lagu wax ii bar waa qof dhan oo jirkiisi iyo qalbigiisi dhiigiisiba ku soo dhiibay fahanka insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay macallimiintu fahmaan dhinaca warba ee dhinaca in maxaan idhaahday dawladda aan soo laabto aray baad ku dhawaaqday gudoomiye waxa tiri in wasaaradda tacliinta waxa loo dhin jiray wasaaradda barbaarinta iyo waxbarashada arigaas hadda uu ka maqan yahay oo wasaaradeena arigu ma ahdu maqay macnis wax weeyaan ficilkana uu maqan yahay sidee bay noo heli karnaa marka waa halkii ka soo bilaabatay wasaaradda waxbarashada oo qurux badan oo ariga iyo macnihiisu bana isla socdaan oo la helayo barbaarin qurux badan ay ku helayaan way jiri jirtay wasaarado badan oo xiliyada magacdaasi taala way jiraan saabtay ee quruxda badan waxa weeye magaca dawaaqa baa ficilkiisa ka u yaraan dadka ficilkiisa weeyda maqalkiisa baa saameynta ugu xeeba inta soo meeshii barbaarinta ka dhalay wax weeye weyn qofal bisi fiican u barbaar xataa u yaraan kiisa ay gasho weyn bay u buuxinayna weynu farriin iyo codba ku sheegayna inaynu waxbarasho saan ugu baahanahay si leegna in barbaarin ugu baahanahay barbaarinta courses baa ka diyaarsan doona sidee loo barbaariyaaba iman loo qaataa marka hadda inta meeda loo baahan yahay ee ay laga hadlayo waa ku diyaarsan waa waxa ka sii barbaarid ku soo bilaabo da'da in sa loo sheegi kara xogta oo xogta waa la yar yarayaa marba daaba iskaxda inta qaadi karta qaadi karta leeyahay waxa ina misana in barbaarintu iyadoo xisbi ay ku dhex jirto system-ka oo de macallin walba wax dhigayay ee dareenkiisa uu qabaa ilmahana cilmi uu barinayo oo dhan aqliga uu dhisnayay ee qofku aqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo fudud ahaan uu koraa ee fudud ahaan bay isaga guriga lagu soo koriyaayo wuxuu cunta Ilaahay siiyo aqliga iyo cilmiga laakiin macallinku wuxuu soo saaray inuu labadaba uu koriyo waa laba aad u kala duwan oo runtii cilmi iyo aqliga uu kala duwan yahay si gaarana way u kala koraa ee waxyaabo gaarana kala quudiyo oo kala koriyo marka waan aaminsanahay trainkaas inuu ku jiro waan aaminsanahay barbaarin wanaagsan inay haddaynaan ereyo ku sheegin xataa inay socoto laakiin iyadoo ereyeysan oo ficilaysan oo muddaysan oo qorshaysan bayna u baahna inay maqalno oo ilmaha yar iskuulka hortii waxaan ulada ka soo horreeya ka soo bilaabantay ilaa maanta jaamacadda ka baxay barbaar oo soo dayn qaato mar qofka isagaa la isjecelisiya mar jaarkiisa la jecelisiya mar xuquuqaha iyo waajibaadka lagu leeyahay looga waraba jaarku ku leeyahay sida loo wada maanta jaacadda ka baxayo wax laga saaraa waajibaadka dalka isagoo dhigana inta hores wax looga bilaabay hooyada ayaa baha ixtiraamu jalo mar jaarka gudiga lagu leeyahay jalo deegaankaaga ixtiraam maalin ban yar baa loo wada waxa loogu talagalay maalinta ugu dambeysa qofku isagoo han baleed maray inuu qabo haddaan hadda han dunideed maalino dunidaba u fikirno oran sida dal marka adigoo noolow sigeer ka dhabaxayo shaqo fiican badan iyo mushaar baa qaadan sidigiisa indhihi hor soo kortay wiilka naftiisa ku dul kortay gabadha that's why waxa dalka ugu waayay uu nacayaa u tahriibaya u balanbalaya wax kale maahay isagaad ka dhigtay sidii ugu weyna saaran yahay isaga tahay ummadu chaar tiyo say markaa isugu aa abdullahi oo leeyahay oo warmo laa inuu celcelinayo
aad baan u mahadsantahay gudoomiye insha allah waxaan rajaynayaana in xukuumaddeennuna ay u dhag yeelato maaragtay wasaaradda waay ereyga iyo ficilkiisaba insha allah dib ugu noqoto isla idinkun ba idinka timi in baraarujintiina isla idinka unbay idin laamanaysaa aan gudoomiye usoo noqono weydiinta barnaamijka haddii ilaahay ka dhigo sidaad adiguba soo sharaxday aynu inaguna ognahay tan iyo intii ay burburtay dowladdii hore ee ma garanaysaa kacaanka wax badan baa la burburay dal iyo dadba inaga somaliland dib baynu usoo kabanay 19-kii baynu dib isu abaabulnay inaynu dadnimadeena iyo dalkeeniiba dib u xelno baa mar kale aynu u go-aan qaadanay tan iyo intaa wixii dhowr 19-kii ka dambeeyey dhalinyaro badan baa jira oo dalka iyo dibaddaba ha joogaane wax bartay qaar imika wax baranaya wiil dhalinyaraa baa tahay wax soo bartay hadda barasha weli ku dhex jira sida noo sheegtay aqoontii oon meelna uga soconin insha allah waayo waa iftiinkii aqoon la-aani waa iftiin la-aan bay ahayd soo maaha marka maadaama tahay wiil dhalinyara wax badanna fahansan aqoonta dadka dhalinyarada ah ee lona hubo dee ay jiraan dad aqoonyahanoo dhalinyaro ah haddana aanay noloshii ka muuqanin lana falgelin bal aragtideeda gudoomiye sideebaad is leedahay aqoonta dhalinyaradu inay bulshada ula falgasho oo laga arko aragtideeda sideebaad is leedahay waynu ku heli karnaa muhiima runtii aqoontu maxay saameyn u yeelanaa qof ahaan iyo qaar ahaan taa waxay baranayaa saameyntii iyo muuqaalkii dimay waad ogtahay qofka saddex shay baa saaran mar walba nolosha meel ka mid ah kula jira waxaa laga waa inaad waxbarato inaad isticmaasho iyo inaad sii gudbiso ama waxa qorada cadaanka ilaa to learn to apply to practice maalin waa inaad waxbaranayso maalin wixii aad bartay waa inaad fulinayso maalinna wixii waa inaad dadka gaarsiinayso muslim waxay sidma waa inuu sii gudbiyo wixii uu bartay ummadda sii gaarsiiyo saddexda shay waa inaad aroortii marka tooso saddexda waa inaad midii ku dhex jirto amana wax cusub kororsanayso ama waxaad kororsatay inaad isticmaalayso oo noloshaada jihaynayo ama inaad intaad wixii ka hesho imidugu gaabla saddexdaasoo qof bilaani ku dhex jiraa waxaa markaa laga yaabaa inay aad inoogu weli adag tahay qaybta maxaynu isticmaalaan aqoontayna baranin oo ay nolosha ola falgalaan waxaa cajiiba khadraay ama aniga runtii dareen badan igu abuura caawa haddii madaxweynuhu 20 soo cafiyey saameyntooda isla caawala dareema labaatankaa keliya magaaladuba way dareentaa saameyn inay rag soo galay ama meelaha laga soo ribodgareeyey moobilo la dhacay ama laga soo ribodgareeyey in dad la laayay ama markaaba labaatankaa qof dalka way baxaan kun arday oo kala jiray waxay meeshaanayaa imaankeeda oo ruurti ku xigtaba aynu u arkinaanay noloshii sa isma socotayna maanta ugu yaraan pointiyo yar dhibcay yar ka isu bedeli lahay waa su-aal aad lagu baahno cibaas lagu sameeyo laga fikiro maqaabka inuu soo baranayba ma koosiyo qallaban ba layna siinayo moora la socon iyo nidaam kasta nolosha loo galaa wax looga bedelaa majinka loo ballaabsado ereyada ma waxaa lanoogu qoray intii buugtan ku qornay fahamka naga maqan maxaa noloshu isticmaal u galaa maanta dad wasaaradda waxbarashada booqato a ka soo qaada riboodka qalinjiliyaasha tobankiisa shantiisa maha tobankiisa mawdina kumanaanhadaa intaa ka soo qaada riboot sanad keliya siyaasada lagu celiya shanku inay noo baxaan markay ugu yartayna waxba ka soo qaada jaclaa dalkeena ku yaalo 7-13 markaad isku darta jaclaadeed waxaa laga yaabaa sanad keliya shan kunoo qof lix kunoo qof inay soo qalinjabiyaan kasakow bilaa camal oo iyo shaqa la-aanto iyo qorshayaal iyo dee fulin u baahan xanuun weyn oo bulshadeena haystan ay tahay dowlad iyo dadna ayn mar walba ku fikirno xooga inoo soo baxaya sida shaqo ugu abuuranayo qodob muhiim sidasoo gaal ugu ah haddana waxaa laga maarmaanay fikir ileeg inuu raaco waa aqoonta intaa leeg maxay noo saameyn laada maxay noo dhexmaraysaa okay ka baxa dadkii mey dadkii waxbar marku wuxuu ka wada baranay inuu shaqeeyo dadbaale oo hore samayn kara maalinta kale loo turjini karo maxaa qabyaaladii iyo qashankii iyo qaabkii weli sii jiraa maxay ummaddu weli 19-kii oo xorriyadda lasoo ceshaday iyo 2019 joogo ku dhawaad 26 sano ee nidaamkiina guuli gaabisnaa oo wax la baranayo intaas ku dhawaad 26 sano bay mahaysaa xorriyaddani dabcan isbeddel badan aqoonta lagu sameyso muuqaala oo wadooyinka iyo dabaqyada iyo waxaynu qabsannay aqoon baa kay samaysay way muuqdaan oo dalka waxaynu dib ugu dhisanayn daarihiina iyo la duniyay dib ugu dhisanay waa aqoon iyo hanta
حدنا كمان لا ضمن حاطط فيه وأقول يعني برتين تفكير هذا كله دنيا يا قوم على سوق الرياض وطرف آخر حدنا مرة وقوايني مكور ورنا كفكرنا هل كي كل سليد قدومي أقول تي ضدك كم وقت وإري وين مثلا هل كانت المرتع أي وقت أي فكرة ضدك كم وقت أما أنا خشاك قيارة معيبك قشن كجورك سومالان شعيبك كلب قط معيبك أنا ما بدل واحد جزاء أقول تي مرتع قفك أو أقول تي مش أو أقول تي كفكر وأقول تلفت إلى وين المعارض وبولس سوي جدي بولس كي كفيل هاي بولا كل شيء تاني ما أديك كورالين أي أديك كورالين ما كان قرض سمي سلام وكروارك كي شلون عدك وتشرب كده كل شيء جي إنه صنقر بنيرا أي عد كان أي كرشة هذا كوسيس تقول كل شيء سوي جدي كل شيء سو أقرب كيس كا أفهم كوبا من أقول تقول كم كم كتير تفهم مور وأنا أرجع كمان كاسوي نسامي يوم كمان كمان جعل إنه وتشرب كنا نشقة هلا إنه نروح هلا كسكو وينينه وحكنا بعضنا إنه إنه ترتوك كأول سؤال هم تيجي بارس دارو باهم كضو أبو باهم أبو باهم فكر دارني إنه خجله أخون تيمين إنسان زين لكن تاني رضا إنه أتكمل كتاعدين كوسو نقنو بل حق في أما أركتي من لبها تكوسو دع كرتاس لذا هاي إن هدي الله شان قاضو أما نور المعلومات كله قد بقو وي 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 دو تندو أما تاج أنت إيمك هو ينافع كرتام حد صرنا أنا يرى ذلك في مرة وبرامج مصارعنا أما هكذا نشبين يعني أما مال أما شقاء مكشين كيسنا أما مال وبرامج مصارعنا أنت وجب ده يعني مكشين كيسنا وحوي عم برنا سامين تعبون سامين تعبون هو يدنا قدام يسلا وبرنا كين جبتي أنا فرت نقف عين أنا سؤال شو كودر أنا خلاص وبرا كل ده أفرت إنك تدي بناتي ما تقدر أقويها وحن فيلا إن أنا قدر إن إندر ما نقط طبعاً سيستم كدولي جوا إنه فرضية إن أقوي حكومة هرقل وأنا هي دي ده نتوقف بس في كيس وبرت هي معبو وين كده ده حالي وين أحسن أقوم كم وشيء ووحوي وما قد بوي واحد نرى عسل إن قف كرنا يقع ما قم تصل لا يستعمل اللون هذا الله قريب في النقط هذيك لما أنا دوي في النقط دهنا لبده كيس هاي فورا يربي يستعجل فورا يستعجل بالله كبر فانه يا أبي يخرج الله يعوض واحد سمينا الدين سام ما مطق مطق ما حاجة زال ما يلعب أريج هرت كتب يا نشتم تاجنا ولا أديك سدا أما عالم كسيد على جماعة يرو أوكي حلق سمير لأن حيت مركز دلوقتي كمان مذا ها إنه حقين شوك رواية هاي إن أنت وحبرا إن أنا كسي فكرين ديجا واحد تيجي دون تعقون ترى كل الله هين وحيوان عبد من مركز دوي عبد من كسي برين شري نامين جمان جمان كلورين شري عم بيجي على كسي الله صانعيا أبا واحد برتيس سيد وما دوقة على عيسان لوجا هين سيد الله قطع قط مفوت المدير بلي ولباد إلين سكريب شو قط مهم مغلق كان لباد سكريب شو بس لو كودر يا مهيب الواحد وده كتير لوجا هين إذا درين سيساع علم لباد سيدي سوي يا الله وما راح دين مدرب ده اللي بركة اللي هاي سبب ما تلاص عليه الله وش قيسه يا مركب تبع دارو أقويه ومد يشلات كتك تيب واحد كده ما في صبرة أي إيه بس إيجين والهرم مركب واحد لعبت فكرة أسبوس ولا عمل كوه فكرة ذاك دا عدي هذا هو بول درجة تو حرق قبل نسكن نقطة هذا شو قصة مين كريم يجون تبي يعلو فكرة كذاك دا عدين كريم يجون واحد وضع فاخر جمال سكير ما بركة واحد إنه آد يآد ما تباهي وينو قبنا كو أقوم تصلي إنه غم مقطع أقول سلي إنه سامي سا أقول يهم كسر أمد أهر جرا إما ترى بدل يدوم بدل ما إحنا صبرتي بتشري سلين شيء هو حيلنا لأن هي فلية ترى هي حتى برتة أنا قاعد شغال عن سكوبن وحنا شو بداري إن حتى وقت تقدم بيا بس يا أقول يهم كين دوي يجي كم كشغال لنا في السيارة في المجاني السيارة لو حنا كنت بقول لنا وردت كي ما عاد كشغال دولة دي يسوي بيا كصباح كل شيء كل كوتي ورمي فيه يا كمان اللي مهتم هذي كدومي أتحاصى ميسان ويسأك وينأكنا إثبات الآن أن أنفقي. قط كنا إله ده أنا كنا والبدارين. قط هو إله فينا لو مر والله ما ودي كرك. أقول تيسي وهذانا كالم تروح حد وهذانا تروجي هذانا تجاور هاي ما صار تجريش. وإن أوقف بكرة يا سقى درجات الشهادة وصل وين دي أي درجات الشهادة وصل رأسها هذو هيس. وصوت حكينا نلم سيستم شقيني. وينو برك كرا. إنه تهوس وسكوت دعو أمكروك ليك رحمة أولو ورا إنتو فرناس كفرست دعو حيدي تور كاسة نتوس واحد مرتين حلو
dhiibo in horta adigu wax isku soo soo wada wataa. waxaan halkaa yar xus lahaa gudoomiye waxay naga maqan aqoontanay dhahaan horumarinta aadamaha. aad iyo inuu yar yahay dunida reer galbeedka weliba gaar ahaan Mareykanka oo waxay wax ku noqdeen dadka ugu caansan kuwa maxay haytooy dadka dhiirigeliya ama baraarujiya kuwa wax qora waxa ay ka sheekeeyaanba waxay ku soo urugtaa aqoonta aadamuhu siduu horumara xagga diinta iyo caqiidadeenna waxay nagaga filanba waxa ay wadaan aayad qura oo wata qur-aanku uu leeyahay wafii anfusikum afalaa tubsiruun aayadaa keliya baa inaan ka baxa awooddaada dadnimada waxaa tari karta inaad sugin ilaahay kuu dhex qalabeeyey haddaad ogaato saad u isticmaali lahayd la yaabi lahaa marka marka hubkan see loo isticmaalaa isaga laftiisa qorsho dhamba u baahanay qofku u dhiganaya dhigana hasi sida qoriga ugu qaalisan haddaad dusha ku sidato maalin diiri karay culaysuba kugu haya markaas sanado dheer baad imika wax dhiganaysay dugsi hoosad ka bilowday dugsi dhexe jaamacad hadduu ilaahay ku calfay digriiga labaad baad qaadatay ama master hadduu ilaahay kuusii calfay d h d baad gaartay dhammaantood waxaa la dhaha pure courses oo waa cashiro wada qaydiin waa kan hubkii lagugu soo qalabeeyey hubkan sidaad u isticmaashaa waa aqoon labaad waad qalabaysan iyadana gudoomi jaamacadaha inta badan laguma barto waa inaad aqoon kaloo dheeraada yeelato wax badan akhrido adigu isgarinaysa waxaa ku wanaagsan wax xisaab kale shay walba inaad isticmaashana inaad fahantihiin kale maba garin kartid tusaalaalimka gaadhiga haddii maanta oo dhan tusaale lagugu siiyo sida loo kaxeeyo oo qoraal kugu siiyo geer buu leeyahay markaa fadhiisato meel yaro weligaa isticmaalamaysa laantaad fuushada gaariga maalinta horsan amaad meel jiisa ama kula taaro baad fahmaysaa wixii aad soo bartay isticmaasha aqoontu waa saasa maalinta o dhan waa laguu sheegay waa laguu sheegay waa laguu sheegay maalintaad soo baxdo haddatan ka shakeynina marka qofku aw imaado meel shaqo imaado waxaa jira cilmi weyn oo laydhaha organization and behavior nidaam walba soo dhex gashay sibuu u dhaqmi jiray udiyaurtaabi jiray sibuu u dhaqmi jiray behavior ama dabcibaa abuurmay sanado badan adiga hortaa in aqoontii ay timid dabcigaa jebiso somaaliduna waa necebto waxa la yhaha caado lagooya cadhaabay leen wax walboon isticmaali jirnahay naga bedelin weyn waa daliil yaroo dhawaan la jiray marka caado lagooya cadhaa lay leedahay markaa say nagu daayo naga taabayna waa caado soo jireen marka in gruubkan cusuba yimid dee wax soo barta caadadii iyo dhaqankii iyo nidaamkii institutionkan ama hay-adday lahayd inay wax ka bedelaan oo shalay haddii san loo socon jiray ay san u socodsiiyaan qofan ubaahan hal mar kasoo jeedin de aaya jirka soo qadisiiyey aakhirka jirka soo jeedsiiyey marka waxyaabahaas oo dhan baa u baahan aqoontii waynu hayna inagaan idin noloshu waa halgan aqoonta waa ku gudoomiye waxaynu iska marayna gabagabadii kulankeenna aad ba umahadsantay runtii wax badanna waan kaa faa'idnay waxaan filayaa insha allah daawadayaashuna ay kaa faa'iidi doonaan haddii ilaahay ka dhigo dhallinyarada somalilan oo maaragtay kaalin muuqato qurux badanna aada ugu jirto maxaad u gudbin lahayd gabagabada oo tala iyo tusaalaba ah somalilan oo guuda gaar ahaan dhallinyarada ah iyo guud ahaan deegaanada soomaalidaba waad mahadsantahay walaal dhammaantood marka hore waxay u rajeynaynaa waan ugu ducaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu cisi iyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan siiyo cilmi wacan ugu daro ducada kadib waxaan fariinteedu ay tahay waxa weeye wax walba waqti uu qaataa inuu soo ifbaxo aqoonta barashadeeda horey nagu soo xusnay waxyaabahay u baahan tahay inagu yar kabo way socotaaye waxyaalay u baahan tahay inagu kabo waynu xusnay waxaan aan isxusuusiynaa waxa weeye inaad rajo dhig haddii aad horey u rajo dhigto oo listiraa war aqoontii malaha ummadda maba saameynayse wax kalaa saamaynta ku jirta ama reerka dhexdiisa caanka noqota ama si kalaa malaha wax u helaysaa dad islaam dad islaam malaha qalinkani waa adduunku ka baxay kama bixin inaga ku socona inaan gaarin halkaa malaha kamaba shaqaynayo todobtu kalama ka dayaaday inaynu ka dayno wax walba wanaagsan waqti buu qaataa inuu isbaxo marka inaynaa waqtigii calafiyo qadarka inaan ka degdegin way imanaysaa maalin
حاتقانا بقيمة وين روشكو يضاهي وانتي مقياس مقياس تكليين قارنا يعني قدون تبطوه هي بهي بالديرية كنا عاقل حو هاي بديري هاي محو قبل لما كبير دوين هاي موك ديري هاي مينا بدي يسيا كدر كيسي جين كيسي أقول كيسي أنا سامين كيسي سامين ويا وطرسين وي سعوتها ما أرك سعوتو ميس وما للان سيداس بأرق يقوم مقطع وحي يقوم مقطع نساء وحوي أقوانت هي نقص بقوانت صار هاني مكان هذا قيارك ينزل إن هذا كان سوى الموت عشان يدي أدي في ميس نية قانا بدي بدي كانوا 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 دكاري دكاري وحي ما يتعب والله ما خصوص تعب جبوت جبوت شلو ما خلاه يقول كف بعض بو إن ما كل ما تروح قولوا شنو وريا هذا هو بيلا عن ريكا كينتين كينا قاو هذا تقارن ليس من هاي قف ماين berkawiyah kan, mana dia cuci, ugal tu cuci, ramu kasurah, warba bilam baik kakin, ikan surah, ha, ikan kawiyah kita kita lagi kau main, main tu kau hebat tu, warba bilam main tu kau kain, tu misa apa modalnya? Misa warba kau kain keris. Jadi kemal, ini ada kan suruh doa tu cuci aja, kata aku akuin sama Elis. Nafti baku cerita tu, di semar lawain itu, tak kena lawain untuk kau. Kau ramai lawain, main tu saya nak. Wahyu, mana sih suatu? Inti orang main apa ni? Tukang kalau belum buat dua tiap sekali. Mana tu sentak aku kotor. Jadi ni kau apa baru buat main? Macam main, nak betul. Main itu orang buat macam mana? Kadang macam kui. Orang macam tu kui ini orang sahaja kerana berilah ini kita emang doa. Macam kui mabuk. Tapi orang kata nak kau apa? Tentang soal Allah tu orang hebat. So main ni gini kita bagi usul yang disamu. Oh, kau usul Lord itu. Kau main betul betul suka kata. فجأة إن شاء الله بعدهم دونه وبرهامه بين واحد نوع اسمه منه نوع أقله نجامه وش فيها وقرنه نحن دوت هسا يمن دوت هذا وين نجا مالجلي ندي دويلي أخي ما كان يو حبلا جاي بين سكوت فرمان مركاي فرمان مش خلي حلسيو وريا يا قناع يمن ده يا وحصلنا يمن ده مركاي هورورين بعد ده يطلع ويلي جيم بين وضنا رياض نمضى يو قبلايس يو قبيليس ويلي جاب كعب تا نرشة لكن لدبوري دونا الدوية ذا عادي جاي بدي وعدي كم سعرين يهرم لك كسعر صديق كلها الدوية نور يعني ما طمين عن كعام فيه وش هذا بالعام وكعام كحجبها بالعام وكيا قنت هذا بالعام ما كيا قنت كعدي بالي دول كان هذا انت هنا قلنا ويد عطى حاجة غنية دوام حاجة طول كنا بين توشروا طول كبين توشروا انه لو انت هنا قلنا ويد عطى هذا نوض ما هو نوض قاشي ابيك لو انه خسارة لك ما كان جنا عصيم كربو صلاة هرمان هذا كله كرد له سؤالان اعترافية هرمان كدوم بيبر رجينا هذا يوم هذا عند هرمان كأفر في ديار بينك سؤال ما عن تانسي ما حن خلاص ما حتى كمشي كسني ما حن وعطون تم حتى قانين يوم نفسه وأنا إنه إيه جينا وقتي أنفقين هدي لهيك اللي قلت هاجن تي إنه يوم كنا ما فعل حما أنت ما تدنا إن شاء الله ميد أنت كقر بدن أي أقول هان سوماليو إيدي ليو سومالي لامبا قاره هنقول رجينا أدي أدبر ما سنتي قدومية شرم أركه مر لبادي مصر حاد بنقوم هذا علينا أدبنا نوقف رحصنا هاي كلن كان وحبذنا وان كافئني أما وين كل فائدة سنة داودا عشان سدوك لو حرجينا يعني كافئين تلاقي تصالبا أنت وحنا قصة أورورنا قد هم برامج كي دور كأقون تي يقوين هكا أو ما تي نو مرتي أها حفيز كي سنة ونو قصة دوي نو مرتي قادي قدومي شرم أركة أحمد محمد جيل إن أنت هسا قصة كبقبين إن قد هم برامج كي وحكر سعوتين مقبهية يستر تي في مقالة دهر قيسة شدا إيو أمانة الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Hey, yellow. I've been teasing how long.